wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo isugu jiray xildhibaane iyo wasiiro waxaa garoonka diyuuradaha magaalada beledweyne ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan kan degmada beledweyne saraakiisha ciidamada xoogga odayaal dhaqameed haween ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee bulshada soo dhaweynta madaxweynaha kadib waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada gobolka ugu horeyn munaasabad kooban oo soo dhaweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee lagu qabtay aqalka madaxtooyada waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Hiiraan madaxweyne soo dhowow ku soo dhowow dadkaadi iyo dalkaadi ku soo dhowow insha allaahu howlihii shaqood ku maqneed insha allaahu ilaahay ku soo aruuriyey aada baan ugu faraxsannahay soo dhowow madaxweyne waan ku soo dhoweynaynaa insha allahu dhammaan dadka halkan iskugu yimid oo shacabkaadii waxay kugu yimaadeen inay kusoo dhoweeyaan waxay kaaga hortageen garoonka halkanna way kugu soo dhoweeyeen markaanu kaaga warbixino magaalada magaalada xaaladeedu waa amni wax qalqal aho weyn oo ka jira ma jiro dhammaan shacabka magaalada beledweynena waxay u hayn leeyihiin ay sugayaan riboodkaadii maadaama aad ahayd madaxweynihii oo noogu maqan shaqo waxaa kalo arrima waxaa noola timaad ood noo sheegto ka ambaqaad waay maahene waxaad noo wada annagoo helina hadda kama hadli kara laakiin waxaad ogaanaysaa maalintii hortood timid iyo maalintii ku xigta iyo saake weji cusub marqaa tima doonta waa afka in ha xukumi laakiin sida dhoweynta ka garo midda kale ha la ysku sabro dulqaad ha la yeesho kayrka in aan ka daba tagno ummaddu meeshii mari ha la maro mudan madaxweyne waxaan leeyahay soo dhowow magaaladaadii xaruntii gobolka Hiiraan Hirshabeelle ku soo dhowow waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad u samaysay wafdigu hor socday madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku faraxsannahay inaad qaybihii bulshadao dhan ay matalaan ay halkan joogaan wixii war ahaa oo wafdiga uu waday madaxweynahan u dayn doonaa laakiin annaga garbihiisaan ahayn shirarkii uu xamar ka soo qayb galay iyo hawshu idinku maqnaa qaybaan ka ahayn asaa hormuud noogu ah reer Hirshabeellow dowladda aad haysataan waxaa la rabaa dhibaatada jirsoona wax looga bixi karaa dowladaha lagaan bixi karo haddaan u soo dego safarkeenna ujeedkiisu waa u gogolxaar doorashadu inay ka dhacdo magaalada beledweyne waxaana soo daba jooga haddii ilaahay yiraahdo dad fara badan oo ama xilal raadina oo xildhibaana rabo ama xilal ku fadhiyey ama musharaxiina ama dadweyne ah waxaan rajaynaynaa in magaaladan isugu timaado dad aan ka yarayn ilaa 10,000 oo qofood oo ay magaalada beledweyne martigeliso doorashadii ka dhacdo si xasiloon uga dhacdo lagu tartamo iyadoo xaq iyo free and fair ah taasaan horudhac u nahay safarkeennu ku saabsan yahay madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayay safarkeennu intaas ayuu quseeyaa mudane madaxweyne haddii aan warbixin kooban ku siiyo xaaladda maanta Hiiraan ka jirta xaalad aad u adag oo aan filayo haddaan ilaahay uru bixin dowlad ka jawaabtana aan la helin xaalad bini'aadinimo ayaa khatar loo yahay waxaan sameynay hay-adaha jooga gobolkan hadday yihiin kuwa internationalka iyo hadday yihiin kuwa localka intaba xafiiskan aan ku kulmin iyo maamulka waxaanu go'aansanay in degmo kasta inta laga tegi karo in la tago meesha ugu badan 3 meelood meesha ugu yar degmada ugu yarna 2 meelood ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed isaga oo faahfaahiyey ujeedka safarkiisa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay ka qayb qaataan caawinta dadka abaaraha ay saameeyeen islamarkaana waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaawi Xuseen ay deegaanada gobolka Hiiraan ay abaaruhu saameeyeen u qorsheeyeen 100 booyadood oo biyo ah oo ay maalmaha soo aadan la gaarsiin doono deegaanada abaaraha darnay ay ka jiraan ilaahay waxaan ka toogaynaa marka hore abaarta aad sheegteen oo guddoomiyaha gobolka soo u sheegay ilaahay waxaa laga toogaa ilaahu col iyo abaar aan kaa magan galna haddaana ilaahay aan ka toogaynaa in ilaahay colkii abaartaba laga dejiyo oo ilaahay roob kayr qaba iyo oo arama oo nabad ah oo dadkii duyada u roon oon aafo wadan ilaahay loo keenay ilaahay aan ka toogaynaa
dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan abaartaas waa ka jirta. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in Ilaahay uu naxariisan ka tuugayna. Dib u heshiisiina loo baahan yahay. Waxaa loo abaara jirta xooluhu wacyi ku sugan yihiin aan ognahay dadka inuu miyi u badan yahay. Miyiga daruufaa ka jirana waa ogna. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa horta Ilaahay daruufaa in hadaboolo. Ilaahay daruufaa in hadaboolo. Waxaanan codsanaa ilaahay dadka bungay isku naxariistaan ugu naxariistaahe annagu horta kow aan isku naxariisanno annagu kow aan iscafinno annagu kow aan israboonno dhinacaan isla adno annaga waxaan xagga u joognay waxay ahaayeen danaha doorashada ugu badnaay waxaan codsanaah ku celcelina abnigeeda waa laga shaqaynaahe shacabka waxaan ka codsanaa inuu la shaqeeyo ciidamada abniga inuu la shaqeeyaan shacabka ka codsana oo meesha ciddii ilaahay waxa u alfaahili doonta kursi walbana oon qabiilka iska lahaa ku tartami doona. Ibrahim Xasan, Beledweyne.